aan u hambalyeynaya intii dooratay Stonebridge, waayo magaca Stonebridge naftigiisaba ayaa wax ah xikmad buu ku fadhiyaa. Haddaad isweydiisateen iyo haddii kaleba anaa maanta idin fasiraya. Marka u horeyso, bridge baa af qalaad. Bridge waxa weeye buunto. Som waa Soomaali. Buuntadaas maxaa lagu talaafsanayaa iyo maxay ku fadhidaa macnaheeda? Jaamacaddu waxyaabaha ay hiigsanayso waxaa ka mid ah arday Soomaaliyeed inuu helo waxbarasho tayo leh iyo xirfado inuu helo. Annaga jaamacadda waxaa ugu dubannahay ardayga waxaan u diyaarinaa xirfad. Arday walba inta ka baxa waa aaminsanaa haddii Ilaahay uu tala saarto oo dadaalo oo waalidkiisna baari u noqdo in maxay ahayd uu aflixi doono. Mar walba wax baranaysadna waxa ku sheega waalidkaaga ha ka oysiinin, hana ka caraysiinin, waxbarashadaadu waxuu matarayso. Waalidku waxaa la rabaa dugsi sare kaa soo bixiyey. Maanta jaamacad markaa dhiganayso, waalidku wuxuu ku faanaya, wuxuu leeyahay wiilkaagii intuu jira haddii la jaamacaddu jiraa wax weyn waa. Gabadhii xaggee jaamacaddii jirtaa. Wax lagaa sugaa waxaa markaa 4 sano kadib ama 3 sano kadib isbeddela lagaaga fadhiyaa. Qof wax soo bartay oo magaalada u qaraab doona inaad noqoto. Laakiin haddii aadan dadaalin oo waalidka aad ku noqoto waa niijabaya. Waalidkadu afka ka hadli xataa caloosha ka hadli doonaa. Qof kasta oo bini'aadana min almahdi ila allahdi uu u baahan yahay waxa waaye tacliin ama waxbarasho. Waxbarashadana xaqiiqdii kama bilaabanin marka laga fiiriyo psychological elements-ka maskaxda ahaan laga fiiriyo. Tacliinta kama bilaabanin hadda jaacadda aad joogto macnaha ama iskuulka aad bilaabay oo dugsiga primary-ga ahaa klaaska koowaad ahaa. Waxbarashada waxay ka bilaabatay luuqaddii markaas waddanka aad joogto looga hadlayo. Sidaa ogsoonahay dhammaanteen, luuqadda Soomaaliga inaad ku hadasho iskuul ma u gasho mustawa is alla adoo taqaanaas arag markaas maskaxdaada memorize sameynaysa macnaha. Aqal Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda Stonebridge oo jeclahay inaan ka gaaro heer sare iyo hadaf aad iyo aad ugu dhowahay. Ugu horeyn waxaan ku doortay horta qof walba hamiga ugu horeyn waxay tahay inaan jaamacaddan ka qalinjabiyo aan ka noqdo madaxweyne inkastoo madaxa uu yahay aad iyo aad. Waxaan baran doonaa maadada accountiga ah, saa rajaynayo inshaallah.